مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أهلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وبدله عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين. Hallo zusammen, ich bin der Leslie Tobler. بسم الله وكفى سلام الله عليكم. daawadayaasha qiimiga iyo qaayaha lahow meel walba aad adduunyada ka joogtaan ku soo dhawaada warbaahintiinii Southern Media Corporation Sheikh Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee Mainland kuna afduuban magaalada Muqdisho muddada ku dhowaad 3 sannadood ayaanu eegaynaa waraysigii uu dhiibay Sheekh Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur kadib xaaladihiisii ayaan idinkaga warramaynaa iyo sida waraysiga intuusan dhiibin ka hor xaaladda amnigiisii noloshiisii iyo sida ay ahayd iyo wadciga siyaasadeed ee Sheekh Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur laga damacsan yahay waxaan rabaa in dhowaale waan ka gaabsannay arrinta Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur annagu ka shakhsiyan macnihi aadan ahaan si la mid a sida qadiyadda Mainland haddaba maadaama raxweynta ay naga badan tahay oo qof walbaana waajib ay ku tahay Sheekh Mukhtar Robow hoggaamiyahooda walaalkoodoo dulman in ay difaacaan haddaba annagu kaalinteenna tan nagaga aadan shakhsiyaddaasi ayaanu qaadanaynaa laakiin sideeda ahaan difaacaasi dadkao dhan buu ka dhexeeyaa annagu marka kaalinteenna Sheekh Mukhtar Robow Cali Abu Mansuur ma la rabaa in la soo daayo ma doonaysaa dowladda federaalka inay soo dayso ma doonayaan maamul goboleedka kuwa maqaarsaarka inay soo daayaan ama la soo daayo la ogolaado maya hadalka isaga ah waxaan rabaa meel inaad ku qorataan Sheekh Mukhtar Robow soo dayntiisi yaa diidan yaa rakaateeyey si toosa iyo si dadban hadda kuma baraayo laakiin biririf waan dul maraynaa horta waxaa maamulka Allah wata laakiin Mukhtar Robow in la soo daayo abdicasiis lafta gareen ka baydhabo macnihi la geeyey na ma doonayo maxamed mursal oo isaguna baarlamaanka federaalka fadhiya raxweyn ninka ugu weyn jagada ku fadhiyana in la soo daayo ma doonayaan intaasi inaan isku raacno waa loo baahan yahay caadifad iyo way ila tahay iyo propagando xaggan iska dhigaynaa mar walba runta ayaanu maalaynaa middaasi ayaana ummadda dawo u noqonaysa adduun iyo aakhirana lagu guuleysanayaa ummadda marka la doonayo inay horumarto run baa lagu dhaqaa si la mid ah maamadii Soomaaliyeed ee qaldanayd inaan ka wareegano naagi been baa lagu soo xero geliyaa
runna waa lagu dhaqaa. Ma ahane run baa lagu soo xerageliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Maxaa beenta keenay? Marka isku soo wada duur. Sheekh Mukhtaar waa loo tashaday, waa loo heshiiyey. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya iyo atbaacda nabad iyo nolol la baxday, jamhuurta nabar iyo naxdin, waxay u arkeen Farmaajo keliya maan iyo Faad Yaasiin, laakiin waa xisbi. Xisbiga Soomaaliya laba xisbi baa ka jira. Xisbiga saddexaad Mukhtaar Roobo waay, ani haddaan kuu sheegaya. Xisbi la yiraahdo nabad iyo nolol, oo annaga aan u naqaano nabar iyo naxdin ama murugo iyo macluul, Farmaajo iyo tiimkiisi iyo Faad Yaasiin waay. Xisbiga labaad waa kuwa Jasiira COVID-19 mucaaradka loo yaqaana, iyaguna quluubuhun shataa, meel iskuma sheegaan, 15 bi madaxweynuhu isu soo sharaxeen, mana ogola labadaas xisbi raxaweyn inay madaxa kor u soo qaada ma ogola. Ahlu Sunnaa ka tagtay aadanow, Ahlu Sunnaa waa xisbiga Deni waaye. Deni iyo Jasiira iyo kulli hal xisbi bay isku yihiin. Xisbiga saddexaad oo gooniga u taagan waa Mukhtaar Roobow iyo inta raacday ee raxaweynta xorta ah miskaxdeeda xorowday waay, oo aan dabadhilifka u ahayn walaa hawiye walaa daarood, ne daarood ne hawiye tiri. Marka sidaasi awgeed, ana inaan ku dheeraado ma rabo. Jamhuurta nabad iyo nolol haddii ay soo noqdaan Sheekh Mukhtaar Roobow in ay soo daayaan, nama doonayaan. Haddana qorshaha uguma jiro inay soo daayaan haddii midkood uu madaxweyne noqdo. Horta qodobka isaga meel dheer inaa ku qorataan waay. Jamhuurta mucaaradkana Mukhtaar Roobow inay soo daayaan habarkuulay ka tahay ninka yiri koonfur kulman baan annaga iskale, yaa meesha loo socdana ay tahay dhulka digil iyo mirifle, digil iyo miriflena ninka dhaqaajiya qalbiyadooda uu ku qoran yahay Mukhtaar markuu yahay ma ogola. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood mayga iyo maxaaga, gaar ahaan dadka ku abtirsada raxaweyn oo walaalkooda uu ka afduuban yahay, xisaabtan waxay u dhacaysaa isla tii Ustaad Cusmaan, xisaabtan waxay u dhacaysaa isla tii Shaati Guduud, xisaabtan waxay u dhacaysaa tan hadda Mukhtaar aad ku aragtaan. Mukhtaar Roobow shaqsiyan looma haysto, lama diidana. Sanad iyo macnihii bar isagoo xamar jooga ayaa la xiri lahaa argixsa, aa la dhihi lahaa dowladda heshiis dhammaystiranu la galay uu la yimaaday. Waxaa la diidan yahay Shaati Guduud markuu ka dhisay dowlad ay ka dhiseen Baydhabo, xasay uu madaxweyne ka yahay, caydiid iyo salballaar way ku duuleen, hawiye daaroodna way u dhammaayeen. Si raxaweyn miiska wax lagu qaybsanayo Soomaaliya aanay ugu ciriirin ay dalka talada dalka iyaga keliya inay yeeshaan. Ustaad Cusmaan federaalka sidoo kale, Mukhtaarna wax kale laguma haystee, macnihi raxaweyn kulman annagaale koonfur intaasaa lagu haystaa. Marka ama adiga hawiyaha daba orod ama daaroodka daba orod, saddexdan xisbi Mukhtaar Roobow xisbigiisi oo gooni ah oo doonaya inaan dadna lagu xadgudbin, dadkiisana aan lagu xadgudbin, xisbiga nabad iyo nolol iyo xisbiga Jasiira uu hogaaminaya Deni, saddexdaas xisbiyaa meesha jira. Xisbiga xiran waa Mukhtaar. Labadan xisbi kii qabsada qorshaha uguma jiro inay soo daynayaan, Sheekh Mukhtaarna wuu og yahay. Intaas waan isla garanay. Haddaba waxaan u dhaadhacaynaa nolosha Mukhtaar sidee buu u nool yahay maanta. Caawa waxbaan idiin sheegaya. Baraha bulshada waxaan ku arkaynay Sheekh Mukhtaar Roobow waraysiga markuu dhiibay kadib, dad dhahaya sheekha qolkaa loogu galay, qoobaha laga tumay, waa la jir dilay. Waxaan arkaa Yuusuf Xasan oo dhahaya Sheekh Mukhtaar 30 maalmood may 40 berri miya timir buu ku nool yahay iyo biyo keliya. Timirta iyo biyaha cidda u geysay nafsadeedaa laga rabaa inuu noo sheego. Maxay shiiqa ma la difaacaya? Ha okay. Marka la difaacayo warka waa la tifaftiraa, annaga qoom dhan baan nahay, shiiqana qowmiyad dhan buu hogaamiye u yahay.
ماهن إن هذا معنى إسكسو قشد ميديها أتراديد شيخة قوبها لقدتمي ليقو متقاي سانو النقضي أيضو أنجرين حتى هذا يجرتو ورك قاب لو شيخة جرا نولو نوالي يقانا غيري نوالي يقانا قفك بني آدمك وونا دينتا وونا نولا دا مجرو قف أبديا إنو نولانا لو قري واران لو قري سموغي مر هدي سيداسي تاي مركا هدي معنيه للدفاع يا شيخه وح سمع ديسي اسغنا معنيه داو عايا وا لغا الااليا وح قوميه دو متلايا داو عاينا وا لغا الااليا شيخي لما دلين لما جردلين وح لما يلين لكن لايفا سو غشاي اما ميديا سو استاكتي وعاتر شيخ سيدا لو جيك يا جق لو ديغو متغاي وحانا شيغانيسا لان ديرنيمو كعدون با ودا هوي دارود باد سارنتاي او اد اسكيلينيسا مقايد ديبا ربتا رحوين ومركا اناد معني اد كشادو وروح بها نو شيغنا لغولايهاي وحا شيكتو وا وحكم جيران هدا دتيين قوبها لغا غراعي ديغو متغاي اردا سو فورتا مخا كو جوابيسا مخا كو جوابيسا رحوينو وركا انو تففتر ليهاي صحافتنا برشاي او باهنتاي horta macarkaysay meeshaasi waan ka aragna sheekh muqtar waraysiga intuu san dhiibin ka hor ilaalada laga bedelay sida afkiisa uu ka sheegay ilaalada laga bedelay waxay ahaayeen kuwi uu sheegay cadaado dhusamareeb iyo gaalkacyo kuwi laga keenay oo ashaamudka ahaa mooryaanta ahaa tababarka aan lahayn oo gurigiisa isku dagaalay oo xabad furay oo macnihii uu ku dhiman gaaray qodobkaasi waan isla garanay sheekh muqtar weliba waxaan live idinkugu sheegnay hadda ka hor ninkii haystay ciidamadaasi oo qiyaastii 50 jir oo madow oo habargidir in ay sheekha si xun ay u wada hadleen meel xun ay ka gaadhay oo ma arkaysay macnihii ay ku kala tageen waa tan annagu aan ka digaynay muddo sanad ka hor haddii aad live-yadeena aad la socoteen in badanaan ka hadalnay arrinta sheekha iyo Mainland. Sheekhana waxaan u difaacaynaa dulmiga lagu haysto iyo qadiyadda Mainland oo uu xambaarsan yahay oo lagu xadgudbay. Wax kale maaha. Lacagna ma siinin, aqoon kale macnihi uma lihin. Solo macnihi qadiyaddaas. Intaas waa fahmnay. Sheekh Muqtar kuwii marka laga bedelay waxaa loo keenay ciidamo ma arkayse ilaaliya oo markaysa u badan yihiin Abgaal u jeejeen baa ku jiray Abgaal baa ku jiray murusada ku jiray waa laga ilaaliyay maalintii la kaxeeyay sheekha la afduubay ilaa hadda dadkiisii waa laga ilaaliyay dadkiisii markaan ku leeyahay qofaa wuxuu u fahmayaa dufo dadkiisii waxaan ula jeedaa qowmiyadda Mainland oo dhan qabiilka raxweynta ee 44 qabiil ah iyo inta Mainland ku abtirsata biyo maalka 12ka koofi mashuunguli baajuun duruqbe reer xamar qalinshub bandhawow wixii cawrmale waa laga ilaaliyay jirir weyne inay muqtar ilaaliyaan intaas waa garatay haddana ayaan dhaweyd markii waraysiga uu dhiibay shiiqa waa laga bedelay ilaaladii guriga uu degan yahayna dad baa ma arkaysay Yuusuf Xasan markuu hadlay wuxuu yiri Habar Qadiija laga soo kaxeeyay guri baa la dajiyay guri kale la dajiyay guri kale la dajiyay been buu Ilaahay u sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayuu ma arkaysay makaroofan u yahay uma hadlayo Sheekh Muqtar Ruugu uma hadlayo digil iyo mirifle waa kursi doon waa kan hadda doorashada ka waramayo dhahaya seen kursi ku gaarnaa marka sidaasi awgeed Sheekh Muqtar Habar Qadiija marka laga soo saaray ha noolaataa la keenay oo afar jid furan macnihii gala guri dhammaad ah waataan ka qaylinaynay oo offensive in lagu qaadi karo in lagu qarxin rabo aan habeen iyo maalin ku naadinaynay sandbaagyo waatii la dhigay jidadka laga xiray markii kadibna natiijada waxay noqotay in afar maalmood cuntada uu ka soomo markaasi kadib meesha laga saaro ayay tagtay marqaatina waa u wada ahaydeen wixii dhacayay markii la qaaday guri waxaa la dajiyay VIP ah oo ku dhagan Habar Qadiijo gurigaasi ayuu ilaa hadda degan yahay
sida uu afkiisa ka sheegay dhaladan kala socday telefishan baa u yaal ilaa hadda uu u yaalla v a b weeye waa loo shaqeeyaa ma fahmaysaa nin lagu degdega ma ahan markaan runta kuu sheego waa nin looga baqaayo macnihii sidii macnihii war fiiri maantay haddii aada soo xiratid ka waran libaax soo lagama cabsado libaaxaasi hadduu kugu dhinto ama wax kugu noqdana marna iska ilaali marna isku ilaali adaa u maqan sheekadiisi hadday tahay internationally miyaa loo dhowaan karaa horta waa xaqiiqo nimankan si dadban inay u sumeeyaan ama qarax ay ugu dilaan isberi yeelaan way ku dadaaleen wayna ku dadaalayaan laakiin si toosa way baqayaan waa la isdaba taagay waay sheekh mukhtaar ragga hadda loo geeyey ilaalada macnihi looga dhigay waxaa weeye nin murusado ah waxaan dhihi lahaa nin sheeqaal ah nin abgaal ah nin murusado ah nin mareexaan ah nin ogaadeen ah oo balwad aan lahayn gudahana aan ugu geli karin baa horta ma arkaysa ilaaladiisa ah ururka ilaaliyana waxaa weeye ciidanka sirdoonka waran loo yaqaano oo aan soomaali biilan dhisan tababaraninna waranna waa ciidanka labaad ee ugu itaalka badan ciidamada dhisan ee soomaaliya number kow waa duufaan number labo waa waran way warankaasi yaa haysta ururka hadda mukhtaar ilaalinaya waxaa haysta nin habar gidir ah hooyadiisana ma arkaysee macnihii ay tahay reer buurhakaba jawaari abti ugu aadan ayaa haysta intaasi waa fahamtay anin faahfaahinaan ku siinaya waxaygu waa articulate waxayna waa articulate way sheekh mukhtaar roobow inta aanan waraysiga uu dhiibin dhaqdhaqaaqiisa siduu ahaa hadda siduu yahay ma xanuunsaday caafimaad ma qabaa ma jiran yahay way sheekh mukhtaar inta waraysiga aan u dhiibin ka hor cisbitaal baa la geeyey ma xanuunsanayaa qof bini aadana haa ibliis ma ahan qofku way haddii qof bini aadan oo caadiya uu xanuunsanayo maxaad moodaa qof saddex sannadood guri lagu haayo oo bini aadan ah damiir iyo dareen leh adigaasi hadda maantay haddii ri aad soo qabatid qol aad ku xirtid soddon maalmood adoo biyo iyo wax walba siinaaya ridaasi ma waxay la dhagor noqonaysaa rida joogta bannaanka soo daaqda wax badan bayaysan cunine isku dhagor miyaa xayawaanka xataa marka qof bini aadan ah ma arkaysee guri lagu haysto ma xanuunsanayaa muxuu xanuunsan waayo qofka depression u qaadaya qofka ma arkaysee jirkiisa xataa uu isbedeli karaa sheekha ilaahay ha xifdiye markii ma arkaysee ugu dambaysay waraysiga intuusan dhiibin waa la kaxeeyey waxaa la geeyey cisbitaal shacab uu leeyahay oo la yidhaahdo kalkaal oo ku yaalla inta u dhaxaysa banaadir isgoyska banaadir iyo digfer inta u dhaxaysa ku yaal oo dad caddaani ay ka shaqeeyaan ayaa la geeyey dowladda aan shaqo ku lahayn markii la kaxeynayey sidii madaxweyne in la wado oo kale ayaa loo waardiyeynayay farmaajo waddada markuu maraayo sida loo ilaaliyo iyo ka daran baa loo ilaalinayay baabuur xabadda aan karin oo af ingiriiska loo yaqaano bruof ayaa lagu ilaalinayay dhashiikayaal iyo cabdibilayaal sirdoon tababaran kelkilmaaya ayaa hore iyo gadaal ka taagnaa bartaasi ayaa la geeyey xaaladdiisa caafimaad bartaasuu macnihii aa lagu baaray markii lasoo celiyey kadib waraysiga markuu dhiibaayey waxaa weeye wuxuu ahaa nin codkiisu hergab uu ku dhacay ayuu ahaa taasi waan isla qirsannahay kadib cisbitaal ma la geeyey annaga SMC-a ma hayno waxaa kuu soo haray ciidamada waran yaa biisha yaa dhisay
أمريكان يها كل حسابته ما إلى هذا مختار روبو معني إذا ماذا ورن مرايكن كأي فنجرية عد كلا والجو آمني واي إذا الصومالي أي مالجا شطينا ما أهن واي در عدا ما أقولان مختار روبو إلا ورن وسردون هو بيسن أول يقعن لكن در عدا ما أقولان يا واحد جردلا إلا ندك واحد هن مختار مركو ورئيس جديد ولا جردلا أرجع سوى بهدلوي ها هذه أي جرت الله ما قرنايو لكن هذا يسنجرين إن قوم يبدأ يشاق مختار أو شرفتي سكوي نوع عاسي لجو بهدلو أو برب الشق ورجو وإحنا قبط ماهن ورك آدم الله صعنا أنك سيدا سيدر عدد معني شاق مختار هذه اللي جردلايو أي نقطة وحو واحد جردلا ونرعد عدواي نرعد ن الشيخ مختار ومجلين سيدوك عليه نمن كان ورن إلى لنايا يجا حتى معني ما أقولان كركاسة كورديان يعني. ننحر مضيسن أو معني في أي بيد ودجاي هاي لكن محبوس جوري وكوي هاي لجو احترامه واحد كوا هاد اللوجي وكجرو أبجالك وكجرو ماركيس أجادينك وكجرو مريحانك وكجرو حواد وحندي لها مرصدها وحوي أو نينكا شواري أبتجا هو هيستهبر جذرته أوركاسي معنيه يجا حتى أم جلان إن رعد وجدب وجل إسكبرناف كوانا أم صميسنا ورن إنا يوحد جردلان this is معنيه ووح واقع اللوجي هاي واي واي وحن ربا إنا نوجد بمرك نقنقاق الشيخ مختار روبو الشيخ مختار روبو جمع أول با انتانو رئيسي الديبين وحو كنتو كنجري قطبضا مساجد كويا الله نسماها برقديدو او كنتو كدان سراكيشة يعيدا مضا نسا ايو كنتو كنجري ما دام قوري كل لقانها برقديدو ودقانانا waxaa lagu aamini kari waayay intoo gurigiisa uu ka soo baxo ilaale ay waardiyeynayso in habar qadiijo lugtiisa uu ku soo galo ayaa laga baqay si aan kor looga soo toogan oo dhibaato aan loogu geysan oo hadhow qoliyahan nabar nabar iyo naxdin ya oo aan qoraha looga ka tiinadeynin cabsida ay ka qabaan ninkaas inuu wax yeelo daraadeed waxaa lagu soo qaadayay isagoo derbiga habar qadiijo degan baabuur bullet proof ah oo xabada aan karin ayaa talaabooyinkaasi lagu soo qaadayay habar qadiijo marka la soo dhexgeliyo masajidka waxa weeye proof intuu ka soo dago ayuu jimca walba ku tukan jiray anaga sirdoonka SMC ah waan dhex taaganahay habar qadiijo iyo guriga muqtar roobo way markuu wareysiga diibay kadib ما تجي مساجدك نعم واو تجي وحوك باقضي أوكلية ما أنت وعي أنت أربعة ثلاثة نصار دافتي أما ثلاثة سنة سنين قالوا علي أحد سبتي جمع جمعي هذا اللي صار دافي شيخ مختار روبه وكمته كانين مساجدك لكن وحي كهرية سجوك تأه أيام بروف تيسي انت لو قصوا قادو مساجدك سراكيشة اي اسكرتو لتو كنايي قطبضا وليبنا مركز صلاة دا او تكدو او عبادة يستو نما يدهان ياسين فري او وعيس لأه او كسمها تليها النساء او فرمان جهد دا امك عابي كسمها النساء واتي دود دا اي كتلتي اساقي روبلي او اساقنا حفيز كل النساء ayaa jimca walba markuu shiiqa tukado masaajidka ku tukado waxay ku kulmaayeen xafiiskiisi oo shiiqa inta masaajidka laga soo kaxeeyo ayaa qolka yaasiin faray taliyaha nisa ku meel gaarka ah loo gelinayay maxay isdhahayeen annaga weli ma ogin taas aakhiradeena kuma gadan karno laakiin every friday jimca walba sheekh mukhtaar roobow madaxweynaha maylan intoo macnihii masaajidka habar qadiijo ka soo baxo
ayuu u galaayay yaasiin faray, labadooda isku gooni ahaa. Haddana markay soo dhammaystaan uu ka soo baxo buruuftiisii inta la soo saaro, ayaa gurigiisii oo ku dhegan habarqadiijo ilaaladiisu ay la socoto la keenayay. Cusbitaalladana marka loo kaxaynaayo sida kalkaal, farmaajo sida loo waardiyeynayo ka badan baa ciidamada Maraykanka uu biilo waran loo yaqaano, oo u haysto jawaari wiil uu abti u yahay, oo laakiin wiilkaasi habar gidir ah, ayaa geynayay isagoo horey gadaal ciidamo buruufta ay kaga jiraan. Way Sheekh Mukhtaar Roobo, horta dhaqdhaqaaqiisa waa noocaas, irsaaqadiisa kuu soo hadhay. Waxaa cunto u karisaa shaqaale, waa loo shaqeeyaa, waa nin Ilaahay u dooray, macnihi mansabkana Ilaahay baa dhiiba, daacadnimadiisii dadkiisi uu daacad u yahay ayuuna taasi ku gaaray, iyo ku xidhnaanta Rabbul Caalamiin inuu ku xiran yahay. Qof Ilaahay ku xiranna waa tan Soomaalida xataa ay ku haysta ay tiri, mana iisho mana oodmo alle nimuu kalkaalsha, macnihi nimuu Ilaahay gargaaray oo kalkaalay. Maanta inuu farmaajo ka magac dheer yahay Soomaaliya, ninka ugu magac dheer inuu noqdo, ugu saamaynta badan, Washington Post, The Guardian, adduunyada oo dhan, in UN-ka oo xilliyada masiixiga fasax lagu jiro ay u kulmaan daraadii, Ilaahay baa u dooray. De darajo qofu Ilaahay darajo siiyeen adiga kama qaadi kartid. Marka sidaasi awgeed waa kuu sheegay, qofka marka la jeclaanayo, Ilaahay qofkuu jeclaado, Jibriilaa loo soo dhiibaa, malaa'igta waxaa lagu dhahaa jeclaada ku dhee qofkaas anaa jeclaaday, qalbiyada bini aadamkana lagu shubaa gaal iyo islaam, qofkaas kuma xidhna gaal ama islaam keliya kuma xidhna. Marka qofku Ilaahay jeclaado, dadka dhanaba jeclaanayo, saa awgeed cuntada macnihii islaam baa u karisa, waa lagu biilaa. Waayahay waxaa baraha bulshada macnihi aan ku aragnay oo aan ka maqalnay oo ugu horreeyay Yuusuf Xasan Mursal, oo ma arkayse Sheekh Mukhtaar Roobow ayaan matalayaa dhahayo, oo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ku jira jikada Cabdibuuba, waxaan aragnay isagoo dhahaya Sheekh Mukhtaar Roobow korontadaa laga goostay, 40 beri timir buu ku nool yahay iyo biyo keliya. Waaya haddii korontada laga goostay Sheekh Mukhtaar Roobow oo adiga aad matalaysid, korontada maxaa u dhiibi weysa, maxaad u bahdilaysaa? Koronto waa la yaqaanaa, ma waxay ka badan tahay bishii $70 may ka badan tahay, ama $100 ama $200 badhe, may ka badan tahay korontada? Macnihi 3 qol ama 4 qol korontadoodu ma waxay ka badan tahay $100 ama $200? Anaaba dhiibi karee, cunugtaydaaba dhiibi kartee, cunugeygaaba dhiibi karee, ma digil iyo mirifla koronto ay ka dhiibi kari waayeen Mukhtaar Roobow? Bahdel waay erayada noocaas. Waxaan rabnaa inay ka fiirsadaan waxyaaba la sheego, xataa hadday jiraan waxyaaba la sheegayo waxyaaba aan la sheegin baa jira. Haddii koronto loo haysto, maa ka dhiibtid? Maxaa macnihi meediyaha adiga warka kaa qaadaya, aa warkaaga wuxuu ku gudbinaa $300-$400 maalintaas. Way meediyaha intaas waa ku bixinaysaa Mukhtaar Roobow korontadiisii lama dhiibayo, mugdiyuu ku nool yahay. Markaad leedahay hawiya iyo daarood, waxaan macnihi baraha bulshada sidaan la isku bursanayo oo macnihi siraacan taagan, markaad macnihi aad nagu bahdalaysaan, hoos hoos maa u dhiibtid hadday jirto koronto la'aan? This is a question. Way 40 maalmood haddii timir uu ku nool yahay iyo biyo, yaa bur iyo briis iyo sonkor maa u dhigtid? Maxaal adiga jikada Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad uga dheregsan tahay, oo aad macnihi adoo dheregsan aad macnihi gam u leedahay jirgaan qamri aad u cabaysaa oo 5 marduuf oo qaada, 4 saac 5 saac subaxnimo aad usoo kacdaa, makarofon baa tahay, been baana sheegaysaa? Ani runtaan kuu sheegayaa. Midda kale, timirta iyo biyaha sidee loogu geeyey? Haddaad tiri macnihi ha naloo ogolaada annagaa u geysanayna, uma geyn karno. Timirta iyo biyaha see loogu geeyey? See ku ogaatay? Been baa sheegaysaa marka? Ha, waa og tahay xaaladda sida ay tahay, laakiin macnihi kaar baad ka dhiganaysaan Sheekh Mukhtaar Roobow. Waxaan idin leeyahay, Sheekh Mukhtaar Roobow uma danaynaysaane dhiga, ummaddana waa ka buriseene dhiga,
tuugaatiina dhiga, qowmiyadana waa ku wasaqaynaysaan dhiga, hawiyaad u shaqaynaysaan dhiga, muqhtaar hawiy daarood midna ma daba fadhiye dhiga. Haddaad xalaal tihiin, haddaad run sheegaysaan, adduunyada sharci baa ka jira, annaga dalal shuruuc ay ka jirtaan joognaa. Qofka maxaabuuska ah gar iyo gardaro hadduu xiran yahay, xabsi hadduu galo, xorriyadda laga qaaday xukunka maxkamad baa leh, ma qaldanaa mise uu qaldan yahay? Laakiin inta uu xabsiga ku jiro maqdhow buu leeyahay, maqdhow ayuu leeyahay. Yuusuf xasanow ruun cali guduudow maanta way nooshahay, gabar halgamaa ah oo Shariif xasan la dagaalamaysay lixda gobol markii uu burburinayay ahayd. Yuusuf xasanow markii amniga cadaalad baan guddoomiye u noqonaa aad dhahaysay, annaga waxaa weeye ruun cali guduudow baa noo kaa ballamisay annagoo tiim ah. Ruun cali guduudow way nooshahay ayaa noo kaa ballamisay maalintaasi, habeenkaas annagoo shaqo leh shaqadeennaan u soo kansalnay si aan adiga kuula hadalno. Markaasi waxay raadinaysay amniga cadaalad xisbigan halku dhega Mukhtaar Roobow inaad guddoomiye ka noqotid. Su-aalaan rabna inaan ku weydiino, waa noo goysay su-aalaha aa ka carartayna annaga hadda ummadda u sheegayna. Waxaan rabnay inaan ku dhahno, Yuusufow adiga Mukhtaar Roobow ku jufo maa tahay? Nacam haddaana tiraadid, waxaan rabnay inaan ku dhahno, warniyoo Mukhtaar Roobow haddaa ku jufo tahay, amniga cadaalad adiga guddoomiyaha ka noqonin. Haddaa maal gelinaysid, maal geli caawi, laakiin qof kale oo digil iyo mirifla ah guddoomiye uga dhig. Maxaa yeelay waxaa la dhahayaa kuwaan baydhabo la geystay waxay ku doodi doonaan, haye Mukhtaar Roobow digil iyo mirifla u socdaa baa la lahaa, haddana macnihii in adeerkiisu xisbiga u dhiibtay baa lagu dhahayaaye, shiiqa ha wasaqaynin baan ku dhiirabnay, waa noo goysay. Waxaan kaleetoo ku dhiirabnay macnihii amniga cadaalad inaad guddoomiye ka noqotid, ma Mukhtaar Roobow baa kula og? Ma isaga ayaa warsatay oo kuu fasaxay mise adiga unbaa boobaya? ayaan ku weydiin rabnay su-aalahaas inaan kaa qorno. Waxaan ku weydiin rabnay Sheekh Mukhtaar Roobow haddii la xiray adduunka sharci baa ka jiree, Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo dowladda amar diidda ku sameeyey yaa, oo macnihii askartiisii la laayay, kastuumadiisii xataa wuu soo qortay, iskaalshooyinkiisii magdhow buu qaatay $80,000, laba jeerna mag baa la siiyey dadkii laga laayay. Warniyow sheekan macnihii magdhowgaasi waxaa Cabdiraxmaan u suuro geliyey qareen inuu qabsaday, adduunyada sharci baa lagu dhaqmaa, ee shiiqan qareen ma u qabateen? Qorshaha ma idinku jiraa inaad qareen u qabataan? Qareenkaasi muxuu caawinayaa? Qareenkaasi wuxuu caawinayaa haddii sheeqa waxaan macnihii xariga uu ku dheeraado, inta dulmi uu ku xiran yahay ya, markayse berri hadduu xor noqdo ama la dilo, magdhowgiisii nimankan inaysan boodboodin, oo hadday boodboodi maagaan dibadaha xafiisyaan gargaracnay waxay ku dhahayaan Soomaaliya is a sovereign country, Soomaaliya waa dal madax bannaan maantay, ku meel gaar maahan. Haddii ninkaasi meesha lagu haysto, dacwadda waan qabanaynaa, laakiin waa in marka ugu horreysa qareennada gudaha ah ay shaqo ka soo qabtaan. Haddii qareennada gudaha ay ka soo waayaan macnihii ay waddo ay waayaan oo sharcigii macnihii lagu tunto, markaas kadib qareennadaasi wixii ay ka noogeen baa gacantana loo gelin, annaguna internationally as macnihii international community, markaasaan dowladda Soomaaliya iyo shaqsiga haysta ninkaasi siyaasiga muwaadinka xuquuqdiisii bani aadamnimada aan u doodi karnaa. Laakiin waa in qareen gudaha loo qabtaa. Si lamid a dhakhtarka goormuu dhakhtar weyn kuu diraa? Waa la yaqaanaa. Marka dhakhtarkaaga xaafadda uu xanuunkaaga wax ka qaban waayo, markaasaa kan weyn ama qaliin ama markaasaa lagu diraaya. Adduunyada saasay u dhaqantaa. Marka saa awgeed annaga waxaan kala kulanno waa, waxaan ku dhiirabnay Yuusufow warshiiqan qareen ma u qabateen? Xasan Daayir Aweys waa kan live habeen iyo maalin soo gelaayay, liveku waxaa u suuro geliyay inuu soo galo, qareen baa loo qabtay, dad macnihii Xisbul Islaam ahaa dadkiisii baa waardiyeynaya, qaadigiisii maxkamadda ceelasha ayaa macnihii ciidamada haysta, dadkiisii guri villa caadiya la dejiyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka idinku ma samayseen ninkan dhaqdhaqaaqiisii iyo xaqiisii berri kasaa dambe farmaajo uu dhiman karaa,
ama uu dhoofi karaa, kursigu ka degi karaa, ama uu soo noqon karaa. War ninkan macnaha internationally arintiisu inay noqoto xuquuqdiisa aanay dhumin siyaasiga ah iyo midda macnaha bani aadanimada shaqsiga ah ma ka shaqeyseen? Sidaasaan dhihi rabnay Yuusuf inaan weydiino. Marar badanna liveku waa ka sheegnay. Marka nimankan haddii Mukhtaar Roobow ay difaacayaan, annaga waxaan idiin sheegnay markii Yuusuf amniga cadaalad guddoomiye uu u noqonaa lahay, burburinta taageerayaasha Mukhtaar Roobow waa laga shaqaynayaan ku dhahay. Isaga oo hawiye la fadhiyana Mukhtaar in la dilo laba jeer isagoo fadhihaye buu yidhi. Ha, waan dilaynaa, farmaajaan ku kicinaynaa. Marka kuwaana abaal uma gelin, farmaajo iyo tiimkiisi iyo Faad Yaasiin, adigiina abaal uma aadan gelin. Abaalkaad u geli lahaydna waan kuu sheegnay. Waxaan ku dhahnay war ninkan qareen ugu yaraan ha loo qabto. Su'aal baan idin weydiinayaa marka. Kuwa meelaha ka tanaagoonaya Mukhtaar Roobow u doodaynaa dhahay, war macnihi hawsha waa in la galaa ama maayga wuxuu dhaa naar hooba galaasa tiimboy ama iska dhaaf. Mukhtaaraan jecelahay, saas silac waaye, silac silacaan maalin walba aad sheegaysaan intaad naga daysaan, Mukhtaar Roobow weligiina ma u qalab qaadeen ama xoog in lagu soo daayo ama sharci in lagu soo daayo ma u qalab qaadeen? Maxaa naftiina been ugu sheegaysaan marka? Maxaad dadka macnihi maanta oo dhan u maaweelinaysaan? Maxaad u behdelaysaan qowmiyadda Maylan iyo Shiikha marka? Waxaan jirinna maxaad u sheegaysaan? Walba wax jira maa sheegtaan? Waxaan jirinna waa sheegaysaan, tallaabana ma qaadaysaan? War fiiri, waa nolol iyo geeri. Sheekh Mukhtaar Roobow xoog aan ku soo dayno kuwa meelaha hadda ka qaylinayow, markii ugu dambeysay annagoo isku og ma iga baxdeen. Maantana Yuusuf Xasan macnihii oo kursi raadinaya ma buunbuuninaysaan? Wariyaa, wariyaa dhuuni qaatiyaal baa tihiin, been baa sheegaysaan, been baa sheegaysaan. Shiikhaasan uma danaynaysaan, ani runtaa idiin sheegayaa. Bishii waxaa laga yaabaa hal mar inaan ka hadlo Shiikha hadda kadib, laakiin runtaan idiin sheegaya xaqiiqada waan dhex joogaa. War waa imaa nolol, waa imaa geeri. Sheekha haddii loo gargaarayo yaa macnihi laba mishin baan dhignayba. Mishin wuxuu ahaa in aan awood ku soo furanno ciidamo new rra ay dhahayaan ayaan samaynay. Kaasada waxaan u dhiibnay adinkaan idiin dhiibnay. Waxaan dhahnay Shiikhaan awooddeena aan ku soo furanno, Ingiriiskaan u tagnay, Amison baan u tagnay. Macnihi hadhowdii waan dagaalami doonnaa shabaab inaynan ahayn ogaada, Mukhtaar baan u dagaalamaynaa iyo raxweynnimo Soomaaliyana macnihi dhexdhexaad ka ahaada waraaqihii way naga ogolaadeen. Waxaa fashiliyayaa waay kuwii Mukhtaar Roobow waan u dhownahay dhahayay, ku qabiil baan nahay dhahayay, dadka ka bursanayay baa dadka ka eriyey oo fashiliyay, lacagaa lagu cuni rabaa new rra. Markaati ma ka tihin mise kama tihin? Mukhtaar Roobow walaalaan nahay, raxweynnimaan walaalo ku nahay, walaalaan nahay qadiyadan walaalo ku nahay, walaalaanahay waxaan walaal ku nahay Soomaalinimada, walaalaanahay waxaan walaal ku nahay Islaamnimada, walaalaanahay bini aadanimada macnihii aan walaal ku nahay. Laakiin macnihii haddii maantay contacti la yidhaahdo isaga iyo aniga weligay ma wada hadlin, waana idinkaga warbadannahay. Seed ugu warbadateen waa xirfaddeenna saxaafadda, shaqadeenna waa way. Sidoo kale haddii la yidhaahdo u dhowaasho, tama arkaysa aniga isaga isku dhufa ma nihin. Sida aan u difaacnay oo aan macnihi u taageeraynana dad baan nagu qaldaayay inaan isku jufo ahaan ama lacag inuuna siiya aan u taageerayno. Laakiin kuwa godka ku riday oo ugu daran diidan soo dayntiisa fashiliyeyna waa kuwa isaga isku dhiigaan nahay dadka dhahaya waay. Intaasi ma garatay mise ma garan? Ama qabiil u qaado, ama jacayl u qaado, ama nacayb u qaado, runta waxaa weeye qofka walaalka way kaa gubtaa laakiin kaama goyso. Raxweynow adiga runta inaad u noolaatid waxaan ahayn kuma daweynayaan. Godka ka soo bax, beenbeen iska daa, faan iska daa, barobaganda iska daa. Facaaga geed lama fariisan kartid ilaa iyo Mukhtaar Roobow uu xirayahay. Haddii adiga aad ugu dartidna, hadday jirta way jirtaa, laakiin haddii aad ugu dartidna qol mugdiyuu ku jiraa, korontada macnihi waa laga goostay. Haddaad ugu dartidna korontada maa ka dhiibtid dadnimxumadaada? Ay adiga aad samaysatay waay markaas. Ha, raxweynow nin iyo naagba caadifad ha ku qaado ama yaysa ku qaadin, it's up to you. Laakiin waddadii wanaagsanayd laga weecan maaye, war raxweynta weynay wacad baa inoo yaalla waay. Macnihi runta Ilaahay baa kugu jecel,
intaasii waa garatay intaasii waad garatay sheekh muqtar roobow cali abu mansuur lamana garaacin haddaan kuu sheegaya aniga jimcihii hadda la soo dhaafay keliyo masaajidka habarqadiijo khudbada uu ka baaqsaday cuntada waa loo kariyaa markuu ku tukado masaajidka faad yaasiin farey baa loo geeyaa habarqadiijo way soo wada hadlaan wuu ka soo baxaa hadda ma fahmaysaa dadka hadda loo geeyeyna ilaalinaya dad balwadle ma ahan waran bay ka tirsan yihiin ururkaas macnihii maraykan baabiila waxaana ururkaasi haysta nin habargidir ah hooyadiisana raxweyn weliba jawaari abti u ah reer buurha kaba hooyadiisa ay tahay markii ugu dambeysay cisbitaalka kalkaal waraysiga intaan dhiibin baa la geeyey isagoo waran ay waardiyeynayso bruuf lagu wado kalkaal oo ku yaalla inta u dhacaysa isgoyska banaadir iyo meesha la yidhaahdo macnihii digfer oo cadaan ay ka shaqeeyaan cisbitaalkaas shacabna uu leeyahay oo isagu u dalbaday marka sidaasi awgeed taaka taakan arrimahan ula soconna waxaan rabnaa mukhtaar roobow cid soo dayntiisa u fadhida ma leh cid soo dayntiisii u fadhida ma jiro si kale haddaan u dhigo mucaaradka iyo muxaafidka maanta jooga si kale haddaan u dhigo hawiye iyo daarood walaa siyaasiyiinta raxweynta ah uu ugu horeeyo maxamed mursal iyo lafta gareen oo mar walba is dagaalaan ugu dambayntii mukhtaar inaan la soo daynin u heshiiyey warka inuu caddaadaa fiican inta maxamed mursal iyo lafta gareen ay joogaan mukhtaar roobow in la soo daayo ma ogola amar ilaahay waa gooni weliba maxamed mursal iyo lafta gareen ninka mayalka adag waa macnihii ninka xoogoo keliyaha laga tataaban kara lafta gareen waay maxamed mursal kaa ugu daran maxamed mursal midka ugu daran waay marka haddii baydhabo mukhtaar roobow ma arkaysa macnihi waa soo daynaynaa mursal iyo lafta gareen ay lahaayeen ya korontaana laga goosta ay lahaayeen waxaasoo dhan waxaan idiin sheegnay beentooday ahayd been kadaa'ib bay sheegeen inay kadaa'ib sheegeenna maanta mukhtaar haddii la soo daayay ii sheeg mursal afkiisuu ka yidhi baydhabo xilligaasi waxbaa ka soo fakaday mukhtaar ma dawladdu jaga ka qaban ma guri bakaaraha la dejin ii markaa habarqadiijuu ku afduubnaa mukhtaar haye guri ma la dejiyey mise lama dejinin qorshahan qorsho taxan oo dhammaystiran oo qowmiyaddan in aysan hoggaan helin sidii ustaad cusmaan loogu duulay loo tooriyeeyey sida shaati guduud loola garan waayey oo xaabsaday aadan madoobe loogu diray oo macnihii hawiye iyo daarood ay boorsooyin intay ku firdhiyeen dadkan dhulkooda yaysan qabsanin loola dagaalamay sokortii u dhintay sidoo kale maantana mukhtaar roobow waddadii shaati guduud iyo ustaad cusmaan buu taagan yahay dadka kow macnihii ku taaganna waa raxweyn gaar ahaan jufada isaga uu ka dhashay malaaqcadda uu ugu horeeyo xaniifa xaabsada ay number one tahay tusaale 77 ayaa mailand ay leedahay xildhibaanada 77 ay leedahay marar badan markii la isku dayay mukhtaar arrintiisii soo daynta in laga wada hadlo xildhibaanada markay kulmaan kuwa dhahaayay far walba fartii xigtaa lagu kabaa horta annaga nooga dambeeya annaguu naga dhashay kuwa digir iyo miriflaha kale dhahaayay fanax makaa dhumaya xaniifa xaabsada makaa dhumaysaa geesay makaa dhumaaya ayay ahaayeen aniga maanta hadda aadan ingiriisa haddaan dhoofo oo xamar aan ka dego oo aan dhaho mukhtaar roobow baan u doodayaa haddii ma arkaysay qof jufadiisa ah aan jufadiisaan ahay dhahaya oo laakiin mukhtaarna aan u ogeyn uu igu dhaho arrintan niyo horta annagaa soo dhammaynayna far walba fartii xigtaa lagu kabaa naga sug hadday dhahaan aniga inteen wax marinaya macnihii fariintaas waxaan u dirayaa kumanaanka dhallinyarada ah oo dal iyo dibad jooga war arrinta shiikha aan galno oo raxweynta nadiifta ah miskaxdeeda xorowday oo na dhahaya arrintan aan galno war annaga dhowr jeeraan isku daynay waxaa fashiliyey waa kuwa annaga annagu naga dhashay dhahaayo waay war xoog inaan kusoo daysanaan rabnay rra niyo rra markaan samaynay cidda fashalisay waa mukhtaar roobow kuwii jufadiisaan nahay dhahaayay waay ha oo waqti iyo xoolo aan u gelinay daraad markay ciidamada aan diyaarinay mishanka success uu yahay gobol waxaan rabnay
habeenkii inta jag la soo siiyo 8 saacood duhurnimo BBC-da markay soo gelayso in xudur uu shir jaraa'id ka qabta uu ku qabtaan rabni raxa weyn oo dhanna meesha isugu tagto Soomaaliya macnihii xaalad kaleba ay gasho dalka si kale trending inuu noqdo yaa fashiliyey ma carab dhaba wallahi maalin hadday timaado haddaysan ka harin waan carab dhabi doonaa muuqaalada codkana way duubayeen markaan tashanaynay laakiin ciidamadii hawshaasi fulinaysay oo aan isku xirnay sidaan hawsha u fulinaynay ciidanka ma sheegayno meel walba annagaa ku jirna haddaanahay raxweyn nadiif ay ahaayeen hadda ma fahmaysaa marka waxaan idiin sheegaynaa war gadaal u dega been baa sheegaysaan kursi baa raadsanaysaan ha kursi doon baa tihiin mukhtaarna adinku idinka noolaan la'yahay adinku idinka soo bixi la'yahay si kale haddaan u dhigo markii mukhtaar la soo afduubaayey war kuwa maantay shariif xasan sheekh aadan macnihii aan taageersannahay dhahay mukhtaarna waan taageersannahay dhahay waan sheegay waa qabyaaladiistayaal waay tuugo waaye qadiyad uma socdaan ilaahay in run loo noolaadaa fiican sababtoy tahay fiiri abdicasiis lafta gareen xaaraan baa lagu keenay shariif xasanna dad buu leeyahay xaaraan baa lagu keenay labadooda maxaad u kala jeceshahay inaad aa dhalay aad tahay adiga marka raxweynka nadiifkaan ahaynow oo macnihii maantay labada dhinac u kala ordaaya adiga inaad macnihii tuug tahay qabyaaladiiste qalbigaaga inuu jiran yahay 70 sano waxaa la dhaqaaqay cudurka inuu ku hayo maxaad lafta gareen u diidan tahay wariyaha haddii shariif xasan aad taageerto waa inaad lafta gareen aad taageerta xaaraan waa inaad wada taageerta xaaraan waa xaaraan xaaraan waa xaaraan macnihii hilibka fuudkiisi baktiga fuudkiisa waa xaaraan macnihii baktiga hilibkiisa waa xaaraan fuudkiisa waa xalaal ma shaqaynayso shariif haddii aad taageertay mukhtaar roobow dhig lafta gareenna taageer laba xaaraan ku timaaday waay haddii lafta gareen aad taageertay shariif xasan iska taageer lafta mukhtaar roobow noo dhig iska dhig adiga qadiyad mu ku haysta meesha haddii ayeeli weydid haddii ayeeli weydid tuug baa tahay waxaad diidan tahay macnihii raxweyn xor inay noqotaa diidan tahay ani runtaan kuu sheegaya magaalada baydhabo shariif xasan oo madaxweyne ka ah 3 gobol markii 6 gobol uu burburiyey kadib yaa yimid mukhtaar roobow markuu imaanayay xamar uu ka soo baxayay yuu la kulmay maxamed mursal oo ninka ugu weyn digil iyo mirifle ah oo kursiga ku matalaya digil iyo mirifle waan baxayaa markuu yidhi wuu diiday mursal hadda ha bixinuu yidhi markuu soo baxay waa tii mursal uu ka soo dabadiray calool kuus islow oo abgaal ah iyo foosiye maxamed sheekh cabdullaahi oo saleebaan qabo oo raxweyn ah iyagoo wada socda 50 askari si ay usoo shirqoolaan mukhtaar roobow waatan maxamed mursal jaamac wasiirka cadaaladda uu usoo diray baydhabo uu ku yidhi ninkaa xamarkeen jaamac laakiin nin mukhtaar roobow saaxiibe yiin uu yidhi fariintaasa la iisoo diray laakiin 7 daba jeexaan wata adaan kaaga tegay waa lagugu soo maqanyay haye shariif xasan ninka u diray ergada mukhtaar roobow cali shaamey ayuu ahaa markay xildhibaanada xamar loo soo raray cali shaamey oo abti ugu aadan shariif xasan ayuu mukhtaar roobow usoo diray wuxuu yidhi kuwan kale farkeeti musharax uu ahaa injineer saalax lafta gareen yuusuf baadiyow calool kuus kulli ibraahim doctor ibraahim macalin nuurow waxaan oo dhan iyo kii ma arkaysa reer diinsoor doctor xuseen anaa dardarayuu yidhi waxba iguma fadhiyaan iyo kushug anaa dardaray macnihii abtiyow adaa ii daran adiga bas ii tanaasul mukhtaar roobow boorso lacagaa loo keenay wuu diiday wuxuu yidhi adiga iyo shacabkaanba anaa idin badbaadinaya time badbaadaa la jooga hadda shariifow ma shaqaynayso waa tii markii dambe isaga iyo nin qaniis ah wasiir u ahaa intay israaceen oo carabta ku ficnaa sacuudiga ay tageen hoteel ay wada seexdeen meesha laga dhiibo zakada 2 isniinaad ay isaga daba noqdeen oo sawiradii dadka buushbuushka baydhabo ay u geeyeen dadkaygaa baahan oo lagu yidhi lama gaarin xilligii sakada la dhiibi lahaa markaas kadib casho sacuudiga loogu sameeyey markaas kadib sacuudiga isagoo jooga qarax inuu baydhabo ka sameeyo uu abaabulay
إلا شريف كشباب الله شقيس لما حاكمتين وأوكتين بيرتي بن سلدان بن نهيان إساقي حسن ضاير إيو معني شيخ شريف شيخ شريف واتي قرح وكردي مجالة بيضابة مختار أوجوغة وجددي سوحي أهيد إن مختار روبو أرقجح سوا لغو شاب إيو إساقي كشقيه واتي كيا عدد كيدو أي قبطي شريف حسن وأرقجح سأبابولا قرح أبابولا قرح يداسي واتي مختار روبو مركا يدعين كدب ضدكي أو داوعان dadkii oo dhidhintay isbitaalka ugu tagay oo booqday shir jaraa'id uu ka qabtay uu yiri waxaan aan iska wada qabanno isaga lagu foolxumeynay way afridoodku ka dhacay qaraxas waati shariif xasan markii macnihi ay la xumaatay baasha bay dhaba intuu ka soo dagay waati laba joodari uu geeyay isbitaalka muqtar markuu tagay kadib maalmo intuu soo dagay laba joodari madaxweyne dhan nin sheeganay waanatan muqtar إرجع أدرى أويري هبك كوريج مختار سيد الدني معني أنتو صن إيمان عدولي علي جاس ومصير كدارات كبنتلان وإلى إلناي معني كوريج ديداي واي ما يويري هذا أما وانكو عناي أما وانكو عيداي بيد بقى يدو داشان إيمادي يدو داش داشان كتجايا وين داس ويري شريف حسن بحد بيجي مركب وحد بيجي إن علي مرقوس وصدره إلا ياو نحريستو علي مرقوس يو ياي صد جفاد مختار روبو معني دتك شاكت ما علي مرقوس إنه حمر أصدره لقاش قيو حرق مختار روبو حمر يبيدبو أو ماركي سب بيدبنا الشريف كا كسمياشي سأكش قيان حمر مرسل مسيحي حيويري فرماجو ما قبنا إنه من الدليل إنه مختار روبو سقي حسن علي غير وحيدين إلا إيو نلو صحيحو نين كان هدان دلنو أما أن قبرنا إنا نلو قبسنين وحي دعاي ودو جيدين حمرنا مرسلا وكيل كاها مرسلنا وحا وكيل معني وغسي أهاب علي مرقوس علي مرقوس بقى لما مليين انتو اللو بلان قاضي يا فيرميي مرسل قعان تكساري مرسل مركو فيرميي شريف حسن قده قبيل كسو فيرميي حاو سكر ناقاي دهان بقى لسعوتي وحا لسعوتي ملاقية فربضاً مال أدو يكوها صعوداً شريف حسن باب فيرمادة كدمي ما ملكي شريف حسن حسن إيلاي حمر الله صدري مهد تليو حقوقها شريف حسن حمر الله صدري حافظيسي بمبوين قليا لي نين كان قرح يووضا نين كان لي رادو ماركي سيقاس حسن إذا ماذا أنقاد دل بنيبويري وسير شريف حسن وها تيم شريف حسن واي عبد القادر شريف شاكونا مي نين كان وير لي يريبوها inta subaxii aan loo yeerin 12ka markay ahayd waxaa lagu kulmay xaafad ku taala UNICEF intii meesha isugu tagtay oo dhan markay xagga laga soo feermay Cali Marguusna 2 milyan ee loo balan qaaday aan la siinin 500 kun kaliya la soo siiyay hawsha markay dhamaato lagu siinayo waa lagu boodi doonaay bay dhabo ayuu joogay kor uu ka hagaayay baasha habeenimadaasi nin mareexana ba maalmo kor bay dhabay yimaaday lacag boorso qaybinayay dadkii ku shiray xaafada UNICEF subaxii 13ka la qaban doono muqtar roobo qorshaha mishinka in la fuliyo ay tahay nin ayaa diiday hebel waraabe la yiraado oo RRA ka tirsanaan jiray bas inta kale way ogolaadeen habeenkii lacagta meesha lagu qaybiyay maxaa Cabdishakuur Cabdishakuur kii yiri uu dhintay la dili doono muqtar roobo macnihi shirqool ba jiray anaa ciidama ku difaacay ku ururinay digil imirif la yiri war waxaasi waan ka soo sheekeynay maanta inaan ku noqnoqono maan ninka marka dambe macnihii uu yeereeyna Cabdiqaadir Shariif kadib Muqtar Robo macnihii uu yiri waxba ma jiray maxtooyada imaam Cabdishakuur waha ninka ciidamadii digil iyo mirif la dagaalami lahaa hubka dhiga xaafadaha gala dhahay Cabdishakuur waha nin jufadiisana xabada ku dhuftay adaana soo ururinaya miya adaana markii la qabtay sheekh Naima dhag waxaa la raadiyay Hariin iyo Laysaan in la isku dhufto markaa kadib annaga waa ka dignay war waxaan dhahnay Hariin iyo Laysaan oo hadaa isdilaysaan islaaya idinka laakiin maanta ma aan dagaalkan idinka ma ahan dagaalkan dagaal idinka weyn oo dusha la idinka saarayo oo dhibaato intoo la idinku sameeyay haddana la dhigi doono iyaga islaayay annaga shaqo kuma lihin ciidamo nabad ilaalin baan u dirayna markaa kadib sidii salbalaar oo kale dhulkiina lagu qabsado la idinku kufsado la doonayo way ka joogaan idin dhahan ilaahay dhiiggii uu baajiyay alxamdulillah marka isku soo wada duub isku soo wada duub waxaan sheegayaa feermooyinka saasay u kala dhaceen hadday saa u kala dhaceen marka maantay Shariif Xasan Sheikh Aadan baan macnihii u ololeynayaa maalin taariikhan u samaynayaa war macnihii raxweyn ma waxaa calanka loo taagay
صدعي طبعاً كي نوفمبر لابد يكون أفري طبعاً كا ميا معني بكين لوجو تاجي علن كان موان وجرين ماذا بنون ومركو جري تضبي الله بعدين كي بيشي كوباد لابد يكون أفري طبعاً كي موان ADC الفجارة برق لوجو صارين علن كوتوسن كودي بيشي أفراد لابد يكون يلا بدر موان مجالو بيدبو علن كميلان حابسدي شيخ عبد المذهبي بروفيسور عبد الله شيخ إسماعيل ورياشة شات جدود مدح وين الله وجود دارته موان ماشى الله جساري موان أبوان ترش النور تارلادي قاعدة يه جامين أيين موان يمشي كهيسين صو عضيمي مقالد ما فيرسني موان ما أركيس معني تضبيه الله بعدين كي فبروري كل سجال بقول سجالسن إيو أفرتي شركة وجوه رئي معني سجالسن يصدق هذا مركل جاي مادو بيدا موان وكفر مين دولة دي ماينين دانس موان الرحوين ديسن أو تضبط قبلها موان حسي شيقي شيقيرة ومدحوينكم الجار الله دارن دكتور أيوب أبيس أبي موان حسي مدحوينا رسمي قال لبسنا الله دارن ورأدين كويس لمن يسار مركب بين بشيء جيسن رحوين بين بشيء جيسن مدة كله معني مركب قد يبدأ لجلو شيق معني مر والبهل السود ده مركب لده رمت اعتماده وحاج جدال أصيبنا هي كوي هوش على سكولات جرتين أفرج الله بعطان سعنا ما أمسين كرتين شغربوا ورا حتى الدفاع لكن شيقة معني واحد بهدل كوة إسلام مركزنا معني قومية بهدل كوة هاب ورا حتى يجرين شاق حتى لكن هدا يجرين هالشاقين مختار مقدي وكجرا كورنت على جوستي عمن كيسال كاسي لقي بدر سوي سقوه ده على على شواطة لقى عيت عيتو أو أديجا جرجان معني قمري أبو واتساق جدنا إيسا مردوف قال بقول دولار عكسه سي سنيسا كورنتا ما كديبت اديق ادون نادين ما ديبت بدر كما او جيسي ريا مختار رو بدر كيسي سومالي ما ديبتو دولت فدرالنا ما ديبتو هيئات محابيس تقابلسن او انترناشنالي ايا دقاليس شوا كورنتا لو هي قفكي كدها معني تلفزيون با او يال معني هو في اي بي معني نين مدح واي نكاسي مدح وين واي مدح وين واي اسكجر يا معني بهدلك وحيابها قار معني فيو كو هلا انت سليدين اذن كان هاي اسبهدلنا قبرقين هقضاننا اقردين معني قطر هقليننا قوم يدنا وحقور ريبا حتى ورك هدي وجرو سي اللورد هاجرة تففتير باجرة لكن أفرتن مالمو تمير إبيه بس يكون نوليا نقدي يكون نوليا كورنطا ما هيستو لا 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 مركا هاد قريق عبد الرحمن عبد الشكور هاد كلا داي كارا مرسي سانا إيسا هادنا كرسي أودو ديسا مركا مختار كي كرسي ونقضي واي مركا مختار كرسي واي أنيقا آدنا مركا أني كرسي مرقو إلا إيو اللحدي قبل إلا إيه هادو واتاقنا ما أركتين وروحان كل هادان كرسي عن ربا إذن دهو أما حلدبان أما مسؤول isoo kabeeya rahweynay aniga rabitaankaygu waxa weey rahweyn oo sharaf iyo izile gabadha rahweyn oo calankeeda ku xaragoonaysa ay nabad ku mari karto iyadoo gadaal looga baqayo laamiga shiinaha dhuusamareeb iyo godin labe hargeysa ilaa iyo dameerjoog ilaa iyo jabuuti ilaa iyo markayse macni bandar qasim iyadoo laga baqayo hadii la wax liyeeleeyo koonfur soomaaliya ha دولة مايلان أود بدن هيك جرتها يدو الله جب قايو رحوين إني ساكن ولا تعرفا عرورته أنا مسكح ده إني لجد دلين ومعني أي سن كبقن إني قبيل كود الشيطان يقوم يدو ده أي سن لمن أنا جد ذلك إنه وانتس واحد بدن هو يقول لي سنة مانتي مانتي رحوين معني نوانك إساق لا ترحيل كلا سعنات إن أي إسبريالان للبانتا وجب حان مجرتين وجاب صدو بقر بور مدو يدير أردن إني بيد بكت دجان بيمريسا waxay maraysaa calanka Maylan xilli waxa jira laga xishoonaayo kuwa hadda baraha bulshada ku jira calanka Maylan way ka xishoon jireen nin iyo naagba awaa fantamaaya qurbaha islaantayda ugu horeysay inta muqaal aan ogahay bariyaan meelaha la ordaayo oo calanka Maylan iyadoo xiran Ethiopia markaysa ay macnaheedu ku soo xiratay kuwii la jaalka ahaa marada waa la siiyay way qarsadeen ma xiran ogaadeen ba markaas joogay jaaduusa Ethiopia
جوبلان بيو اولو اولو لينا اينا علنك ميلان قفكي لغو اركو تكريبا هيستي والي حراي قد مركا انك مقعنا مربنو وحنا وحان دانينا وردد كان ان شرفي عزي اي كنو الادان وحان دانينا دد كان ان اي مامو الكودو ايوغو مامو شان لولكود ايوغو اي ماريستان عشورتود ايوغو اي قاتان رحوين دد كمعنيه اي لمد نقدان لغو سو حد قدبن ايوغن اينا وحكو حد قدبن تاكر لولكود اينا لغو حد قدبن تاكر لولدو اينا يساكو حد قدبن maantana waxaan u maleynayaa siqiirka iyo kabiirka raxweyn calanka Milan kama faanaan ee way ku faanaan waxaan u maleynayaa calanka bluega ah iyo kan Milan raxweyn gudeeda kan Milan in maanta laga jecel yahay oo kor loo qaaday dunidana laga bartay meel baan soo gaarnay welina waan soconaa xilna ma rabno jagana ma doonayno laakiin waxaan rabnaa waxaan doonaynaa in traitornimada la iska dhaafo laba wajiilaynta in la iska daayo ha naati waxay tiri hooyadayna waan raba ninkaygana waan raba war muqtaar roobo qabiil ahaan hadaa u doonaysay ya qabiilnimadiisi macni waa ka ha kugu qaatay isaga ida cadda isaga ka hadlay aniga qolo ma ahay buu ku yiri hadda ma fahmaysa kuuma oga laakiin dhexdaana ka kaluumaysanaysan lafta gareen baad qabiil ahaan u nacibtii seed igu sheegaysa مختار روبو وان تاجر سنهاي شريف حسن نوان وطا مئي شيغي كرتي مختار روبو وان تاجر سنهاي شريف حسن وطا لفتا جرين وان ديدن هاي لغا اخر سن مايو باش مان ان لها شن طواي هداي سيدا ستاي كدقا قد يد ايما شيغي كرتي مختار روبو وان راح سنهاي لفتا جرين وان تاجر سنهاي ان وطا شريف نمو اقولي اديغنا قبيل نعاي باكو جرا مختار روو كان سو خيراي شريف حسن واي يا دولتيسي مختار روو كان سو خيراي لفتا غرين يا دولتيسي واي شريف حسن اي لفتا غرين بونو خيراي يا مختار روو مامولكودا ليه غوبل وما خيرنا ملهو نونو ما خيرين مختار روو دولتي شاتي غدود ليه غوبل ما خيرين مختار روو دولتي حسن مختار روو ما خيرين سغاشني افرتي shirkii bonkay dawladdi lagu dhisay ma xirin waxa uu u xiran yahay nidaamkii Shariif Xasan iyo nidaamka wuxuu u xiran yahay lafta gareen ma isku diidan wuxuu u xiran yahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo hadii dawladda federaalka aan u noqono Farmaajo ayaa madaxweyne ka ah dawladdan dawladdi Xasan Sheekhna saddex la gobol macnihi Shariif Xasan muqtar sababku ay xarigiisi iyaduna xasan sheekh waa madaxweyne ka aha marka inta wixii ka dhaxeeya meesha aad ka kaluumaysanaysid qabiil waay marka ma guuleysanaysid marka ma ku dhiiran kartid 13kii November 2014kii ayaa calanka la alifay oo la taagay ayaa rabtaa inaad dhahdid sidii cunug yar oo xaar hayo xaarkiina aanu kasoo baxaynin oo kale ayaad isu daahurinaysaa waad isqulqulucinaysaa laakiin waad daalaysaa taariikhda way nooshahay ma la leexamin kartid anigu ma ku dhahayo maalin hebel qaata laakiin raxweyn taariikhdeeda waa la garanayaa taariikhda xorta ee raxweyn waa ima 72kii bishii koobaad 2014kii ADC-da madowga Nuno baa calanka la saaray waa ima 10kii bishii 4aad 2002kii shaati guduud oo taagan xabsada iyo aadan madoobe ayaa la saaray wa ima macnihii 2 February 1994tii 5tii iyo 93tii raxweynta xorta calamadeedu meeshaas laga raadin maalin looga dhiga baarlamaankana waa inuu mariyaa laakiin seed u leedahay macnihii 13kii November bakiin baa calanka lagu alifay lagu sameeyay horyaha adiga isdhagraaya afkaagaad isku tooganaysa waxa la raadinayaa raxweyn oo u dabaal degaysa saddex gobol in la arko waay haddaan ku sheegay aniga raxweyn saddex gobol inay u dabaal degto dhulkan digil iyo mirifla ku qoran ku meel gaar buu Jubaland ku qoran yahay markaas qalinka loogu duugayo ogaadeenka iyo hartiga saddexda gobol marka adiga hay adiga hay smakrin adiga hay stoganin ya fa problem marka muqtar robo hela difaacu laakiin bahdalka ka dhaafa ninka bari uu soo baxayaa hadii la nool yahay
رجنا فيري عيديد يا عبد الله يوسف لح سنة كاملة يا اللي بتنجرو يا حبس يلا جو حري ورقف كدي اللي جا حبس دوال الحرام مسكوت دنا ور عبد الله يوسف إثيوبيا لح سنة حري لح سنة عيديد سياد برا حري مسكوت دنا والله جا حبس دوي عيديد سيدو كله قفكي لغا بقى والحراء الدنيا ده سومان وظلمي لكن هالسمين قفكا بري هدو صبحو محني الساقو حبسي كجرة هداها بهدشت الساقو داوانا يا دادا داوانا يا هدا مفاهمي سواحا دوكومنتري واي وحاكو هرتا هلا داروت كهداي مقلان مختار مبديو كجرة هداي مقلان كورنتا ديا لغا ديبي لعيهي waxay ku dhaayaan eelaaydu inay fakhri tahay hoggaamiyooda xataa korontada kama dhiibi karaan lagu dhaha xagee maraysa marka intaasii waxa weeye arinta muqtar roobo wa imaam muqtar roobo qorshaha ugu jira in la soo daayo maya lafta gareen maxamed mursal faad yasiin farmaajo wala mu'aradka qorshaha ugu ma jiro muqtar roobo ki ku guuleysta in la soo daayo dadka su'aalaha ay weydiinayo مختار سيد سودينا سيد نهاية أنا جا آذن آه وكجرا من كجري وكجرا أو هرمود كمان نقول أي حد كده مختار سودين تي سي قرش أنا جا هرمود كمان نقول كرو واي الله بجير أيان إسكت ده إنا هرمود كمان نقول كسة حن واي ولا لك قد كاس كجرا حرف ضول بق عن استعمالي كرو أيان استعمالي لكن والله يهرني جاي ده اللي وجهوي قرشين ولا يجسيبتي كل جاي ولا يجسيبتي بين ما يدي شيء جاي وإحنا كمان هلاينين كمانان دولار بانجلينا يمش أنا كحوله يجوا جلينا وأول عالك يجون يجي مدية قومية ده سنة معني أنا معني وحنا قطع أخرش كرينين لكن هرموت كمان قناعي وإما هدي الرحوين أي سؤال أبى بشو مختار أم حوك أم حال أم اللو معنيه شرعي والقصة دينا ده دهان رحوين تمشي كججر تان كججر قاران كوحي اللي يقول سو قرأ دياران وهاي إيه مرد هاي واحد توصن ومعني قندراس أنا هين هدي للي مادو هذا ما فهم بيس أذن كان إذا كلام ده هاي لكن وحن شيء جينا مختار روبو أما أكع حو كسو داية أما نبات كسو داية أما شرعي كسو داية كوا هدا جوجا إيه كوا إيمان دونه قرشاء ومجر مختار إلا سو داية حنتنا دومرك هاللو دايو بهدلكنا اسكا الالية محايا لي الدوية دو وجبا هراية سومالي دو وحي ترادا الدوية شكا استاود دبيراتو قدالي اوين تح مركا اسكو صوت الدوب وحان ادين لاي هاي عمل كان الهي درتي اوقبو محايا لي متكادو عمل فليس دراد دي اي بو اركيا sahaydana batso safarku waa u dheeriya xamuulkana iska yaree sababtay tahay kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan raggii qorshahan ee muqtar roobo cali abu mansuur dal iyo dibad jooga dad badan oo nadiif ah jira digli iyo marifle dad fara badan oo qorshahan aan ku wada jirnay muqtar markii macnihi kampaynkiisa lagu jiray wallahi muqtar hadduu wax noqdo ani $30,000 aan dhiiba aniga $10,000 aniga la shan iyo toban kun aad bagaatayna aniga anaa dhahay maanta miriqdooda ma hayno waxay u badnaayeen weliba kuwa isaga jufadiisanay dhahay kuwa dadka ku diray oo macnihi ka bursadayno macnihi iyaga u badan ha maantana qareen ilaahay hadda way u qaban laayeen wadadii qareenka loogu qaban lahaa iyaga fariistay waayo amni cadaalad waxay ahayd in loo dhiibo nin digil iyo mirifla ah haddii muqtar uu xiran yahay bay ahayd laakiin wasaqeyn iyo taageerada burburinta muqtar roobo waayd markii kenya laga degaayay oo macnihii african union lacagihii hoteello lagu cunaayay muqtar adii miisaan ku jirnaa xamar hoteellada doorbin war faad yasiin dad uu biilo ayaa waxay ii sheegayaan muqtar aan u doodaynaa raxweyna u sheegayaan يا وشيغا الله يا وشيغا ضد شريف حسن وقال على ليناي باوحي كلين مختار عن الدودين
ما يسعى ديسان ما يسعى ديسان وريال مركو عن ليه دبر باو حيله داي أذن الدمر كواد يستي مركو عن ليه حنتنا الدمر كهلو يبدايو يا يسمى ماهم لكن دبان معني أنن ربين إن المانتي ماركا يسمى معني مسكح ذا أنكو نفتو وهبل هبل عنده ما لنتي ذا لكن it will come وإيمان دون تام لنتي ذا ها مركا ساسان ولا يهي حنتنا الدمر كهلو يبدايو وادنا أركي دون تام يا عدالة يدعى عبد ماذا أيام مال إيمان دونت شيخ مختار روبو علي أبو منصور مدين دونان نمان كان وان كون شاكي أما هوي هداي حكم قبصدان إيه مجرتين كودة إيه وقادين كودة أما مريحان كا إيه رير أو حسن كا فرماد إيه فادياسين لفتا قران إيه مرسل قرشو ما بقو جيرب مختار إن لدائيو وحا قرشا أقو جيرب يا إيه قرشو ده أول وحوارني كان إن شرقول كله قدلو إيهانا أي دبادو ده كبنانك أهادان أما دبادو ده بنانك أهاتو لكن وحي أنك أنه لأن ده أفر لا تنسع بلشادي أهاد ليس ساسي دمعسيين ساسي دونيان ساسي ربان شيخ إني دلان بي ربان حقيقنا لغا مرامرك وقالوا قيلي حقيقة ده اللي شيقاي مال أي مريان أي وايين هده قف كان معني أجلبو قدنتا تي ربي الله دينتا لو ما دينتا ربيتان قف يعني ربا ان الدنيا معني او كادرو لو ما ديمانايو ها سبب واي لكن الهي وانو كدلاهي مركا وا ان بريس كاغا سمدو او كسو دمادا مركا عبسي الهي با كوغولي سورو دول منا هاويشو روحي دمعا حق نوددو إنو سيدن بابيو دال كرور سيموي سيدي دين تو ناتري دابو البانو هلي كرين دوشاو كسارو داعت كمال اللي بيستي اللي بيستي داعت كمال اللي بيستي دايم باقر صورو دول منا ويشو روحي دمعا حاق نوددو إنو سيدن بابيو دال كرور سيموي سيدي دين توي ناتري دابول بانو هلي كرين دوشاو كسارو داعت كمال اللي بيستي اللي بيستي داعت كمال اللي بيستي نوعديو وشددا وحيد وادينا لتعي داري داكي دحيل اوي اوي دبا قدي سري داكي دحيل اوي اوي دبا قدي داكي دحيل اوي اوي دبا قدي سري داكي دحيل اوي اوي دبا قدي سري دولار كي لغرايو اوي درجه بوكي دوشليس كبسني تا ليس دعريو نفسي بهدليبي لا ليس دعريو نفسي بهدليبي دولار كي لغرايو اوي درجه بوكي دوشليس كبسني تا
kalaysu dacareyo labsi badul yimi kalaysu dacareyo labsi badul yimi awaystuni soo dhowow maxaa ku dari lahayd haddaa ila socota waa la socda barnaamijkaaga dhexda maadaama aan kasoo galanay horta waa ku salaamayaa daqiiqaanku sida awayso waan ka baxayaa dhamayso adiga jumhuurkaaga waa salaamayaa ku daawanaysa niyo horta waa barnaamijkaaga waa la socday waa wax yani qof walbana og waaye arrinta tan in sheekh mukhtaar rowe waa arrintiis daacad laga ahayn tan kale barnaamijyada annagaba hadda ka hor arrin yar ahayna oo ka dhacday waddanka sweden waagii toddobada gobola dhisay waxaanay ahayn shiraa lagu qabtay meeshan waddanka sweden adiga waa laisku tagay waxaa ku jiray cabdulaahi balaaga ku jiray oo norway ka yimid waxaa ku jiray kii la dili jiray oo wakiilka bakaal ugu ahaa oo guddoomiyaha degmada buraankaba laga dhigi jiray yacni waa la badnaa dad badan ay ahaayeen yacni waa dhaqan annaga aan leenahay waaye yacni in ballanta aan isaga baxna ma ahan wax oo nagu cusub wixii shalay anaga aan ku heshiini isla markii waa ka baxaynaa waayo waxaan fiirsanaynaa maslaxadda khaaska noo ah waa awgeed kii guddoomiyaha gobolka degmada buuraankaba waxaa lagu dilay buuri maynow dhexdada lagu dilay cabdulaahi baraag markii mushriif xasan wata dhinac ka raacay marka aniga markaan fiiriyey dadkan oo markaan dhahaa digila mirifla markii aan soo faa siyaasadooda markaan fiiriyey waxaa waaye markaas meeshay ka shidan tahay ayaan la aadaa waay yacni sheekh mukhtaar roe waa u dacwoonaa u qaylnaa u dagaalamaa kursina waa rabaa miis raacayso waa la soconaa nairobi lacagaa lagu cunay waa la soconaa waxyaalo badanaa jira marka wax daacad in laga noqdo waaye haddii wixii daacadaan laga noqonaynin yacni qof ma qaadi kara qadiyad qof qaadi kara ma jiro haddaan qadiyad laisla qaadaynin oo saa oo lagu noqonaynin daacad waxaa waaye hal qof keliya ma wadi karo marka aad iyo aadaa hadalkaaga sheekada ula socday qadiyadaana ma aha qadiyad aadan u taallo ama qadiyad qof shaksi u taallo waa qadiyad dhammaanteeda oo noo taallo waay war haddii daacad laga noqonaayo annaga nara laga damiye iyo xabad timur ku noolaa iyo kan waa iyo wa caay waaye waxyaalaha dacaayad waaye oo la dacaayadaynaayo sheekha oo sharafta laga qaadaayo oo waxa qiimo qofkaan qiimo lehen ay ka dhigeen yani aan laga dhigaa yani sheekh dhaloo yani nin dhaloo la yaqaan oo dowladda u xiran oo cafaadkiisa noloshiisa sakuuradkiisa wii amnigiisa la dhan la ilaalinaayo wuxuu ku leeyahay dalkaa laga dansaday gaajo haysa xabad timurucna yani waxyaalaha qaarkood wax oo sheem way wax in laga xishoodo waay wax laga xishoodo waa in meediida la soo hor istaagtid marka hadda kursi doon waaye asagii aa nafsadiisa kursi u raadinaayo marka kursina ma helaayo wuxuusan ku helayna way marka horeba daacad ma ka ahayn waxa warkay daacad tahay adaalaga waa lagu soo doonanaa waa lagu leh ku tuugaynaa ma ogtahay laakiin eyga lafta hilibka loo tuuro lamid yahay ma fahad aad iyo aad baad u mahadsan tahay awayso waqtigaaga qaaliga ku mahadnaqayna okay waa maasa s waxa waa awaystuni oo ma arkaysay inoo warramaayo bal haye ilaahay murugi awoodi ummad magan sidaase kamiganaytiya gaasiyaal mamano maragi hami amaanka qalsho malisnga bishaari bishaar dambe moral jabaane imaansho sugungaalena militeri imaanjay sugungaalena gaasiyaal mamano maragi hami
malisnga mishari mishar namba moral yabane imansho sugungalena military imanja isugungalena مسؤول داعته نقدو داعته نقنو ايكو عاصمي عرونتي اولو برني اني ملكالي بيني من تريقا كورجنو تكي كما مولو ارماد ايهور مارك ديرسيو مسؤول داعته نقدو kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo kai ala kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo kai aran kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo kai aran kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo kai aran kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo kai aran kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dal kai aran kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo kai aran kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo kai aran kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo kai aran kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo dal kai aran kai ma paila yayo amar ki madi dai na madi dayo kai aran kai ma paila yayo amar ki intaas waxaan isla garanay baan u maleynayaa muqtar markii soo deyntiisi shacabo adinka la idinka rabaa cid ummaqan oo ilaahay abuuray ma jirto SMC يوك تعروس انت SMC يوك تعروس
عبد الله يا علي